xuqaasha wax garadka iyo odayaasha degmada qurlugda ayaa si adag uga hadlay dhulku yaala magaalada berbere xarunta gobolka saaxil kaasoo mulkiile ka yahay cabdiraxmaan cabdillaahi mire isla markaana ay ku haystaan shakhsiyaad ay sheegeen inay awooddii dawladda ay kaga faa'iideysanayaan iyagoo adeegsanaya waxaana ay ku eedeeyeen in dhulkaasi uu garab siinayo isla markaana ay ka qaadayaan amaayirka degmada berbere iyo xubno la sheeraa kaasoo uu ninkiina ku xidhan yahay magaalada berbere xarunta gobolka saaxil isla markaana dhulkiisii la dhisanayo waxaana ay odayaashan iyo waxgaradkan ay baaq dheer u direen xukuumadda madaxweyne biixi gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed iyo bare saabka gobolka saaxil in ay si deg deg a wax uga qabtaan arrintaasi waxaa kulanka iyaganu daaran yahay ama isu imaatika iyaganu ama war saxaafadeedka iyaganu uu daaran yahay arrin dhuleed dhulkaasoo ku yaala magaalo xeebeedda berbera barigeeda meesha la yidhaahdo adhinkaabka waxaa ka xiga barigu ka xiga hal gayr baa u dhexeeya waa dhulka keliya ee xeebta xiga ee bannaan dhulkaa waxaa iska le cabdiraxmaan cabdillaahi mire oo degay 2009kii isaga oo dhallinyaro ah oo maxay ahaytoy reerkiisa dejiyey waxaa ka dhisan 16 birkadood oo ah kuwa lagu kaydiyo milixda wuxuu ka rari jiray milixda oo uga rari jiray dhulka laga iibiyo milixda waxaa ka dhisan guri daara oo wakhtigaa ka dhisay kabacdi waxaa lagu weeraray beri dambe oo dhulka la soo gaadhay oo beriga uu dhulkaa degay cidlu ahaa cidi kuma dhoweyn beri dambe oo dhulka la degay wakhtigii dambe ee dhulka la soo galay ayaa lagu weeraray 2008-dii dagaal baa ka dhacay khasaare badan baana loogu geystay dad baana lagaga laayey maxay ahaytoy dhib badan baana loogu geystay ilaa iminka oo nalagu weeraray oo dib naloogu soo noqday iyada oo naloo adeegsanayo maxay ahaytoy dowladda naloo adeegsanayo ayaa dib naloogu soo noqday dhib badan baana lagu gaadhsiiyey ninkiina waa la xidhay dhulkiina waa la dhisanayaa dhismaa ku socda dhulka waxaanu leenahay annagaa le waa dhulka taariikhda ku siman waa dhulka waxa weeye sharciga le waa dhulka cidlada ah ee aan la dhisan ee bannaan annagaa iskale waxaanu leenahay in loo sii daayo xorriyaddiisii dhulkiisana faraha looga qaado cidda xidhatay waa beesha ciise muuse waa ninka maayarka degmada ah iyo nimanka la yahdo ilma sheekh cismaan nuur ee maxay ahaytay xogayuhu ka mid yahay ayaa xidhay dowladday u adeegsadeen waa niman daalinahoo dhulka ku boobaya dowladda kishaarkeeda ku boobaya waxaanu leenahay ha nalooga daayo dhulkaa dhibaatada beesha ciise muuse waxaan leeyahay war ninkanina ciddii aad marba dib u dooranaysaan ee marba maayarka dib ugu dooranaysaan malaa waxaad u dooranaysaan waa inuu habar jeclo dhulka berbera ka qaadoo ka saaro malaa qorshe aad ka leediin ciise muuse waa sidaa waxaanu idiin sheegaynaa dad wixiisa la qaadana ma nihin dad la riixana ma nihin laakiin dad hol jecel baanu nahay war baaq ayagaasi waa erga ciise muusow baaq ayagaasi saaka waa ergo waxaanu leenahay irankaa naga qabta oo idinku iska kaaya qabta oo kuwa dhisanaya naga qabta waxaanu idiin sheegaynaa mar hore oo dil ka dhacay meeshaa in layskugu yimi oo maxkamadi ka dhacday oo aanu helay oo maxkamaduna raacisay oo ay dhaartii iyagu iska taageen oo ay garina raacisay haddana tolimaanu wax kaga bixinay war ma aqbali karayno in barkii hadhay lagaga daba yimaado oo lagu xidho waxaanu leenahay oo beesha ciise muuse dhammaan meelay joogtaba madax iyo minjo u gudbinaynaa war erga weeye hadalka iyagaasi wax ka dambayn doonanaa la og war iska kaaya qabta oo ina ciddi naga qabta oo ina ciddi abar jeclo dhulbaba buu ku hayaa war nina ku ceeshi maayo meeshaa berbereeda kada haddii wax ka dhacaan wasiirka arrimaha gudaha dee haddii sharciga wasiir la ysku dulmo dowladi jiri mayso sharciga ha lagu dhaqmo sharciga ha lagu dhaqmo oo ha ku dhaqanto dowladdu oo dadka dowladda a u dhaxaysa ee dowladdaan dooranay ee dalka loo doortay ee sharci ku dhaqan shanta nabadgelyada berbere waxaa la eedaynayaa oo warka ku cad yahay maayarkii dadkaba kale hagi lahaa inuu qaadayo oo dulmi samaynayo oo dadkii shacabkaha uu dulmiyayo
تاسنا أمد كما دقمي كرتو دوية ديو ديسان إن شعبكو مدي دا إسكاليو مدى حيس لقل هو مدر يا نصيب حمو إيسا موسى وحان لأي أنا أنا أقوها اللي أفكا مدى حدقميتك هبر شعلو بلوين تهبر شعلو وحان لها اللي أباقا أدريا مدى حدقميتك إيسا موسى وار إيسا موسى والمادر هيال ما واحد ما عدين دلك دحي سينا قوش عدا كفرطاني دينا سيدي غير لا سعانوت وار المادر هيال إسكا كايا غبط وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن الإسلام الذي يحصل عليه هو أن الإسلام الذي يحصل عليه هو أن الإسلام الذي يحصل عليه هو أن هادي ما الحلقة ما يتكسر الآن سوى الجرجرة وياه وحين نقول أساني ولا ما رح يدوه حكه له نينا مال ما يهاش نينا كديمان ماي نكاين حرية دي سلو دايو لو سي دايو ولكي سر فرح الله قاده انت عندي انت كوي ركض عين مره رادي بكرد عضي ركبة لقول لا يي ولا قيبي يي قيبتي رعضي وما انت لقول قبص ضي او لقول حدا وأنا أنا هاي وباقي أنا أنا هذا أنا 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 dawladdu ha soo faragaliso ninka xiran ee ina qurqurle ee bila sharciga lagu xiray ee loo adeegsaday dawladda madaxweyne waxaan ku leenahay ninka horta bila sabab marka codkaas ku soo gaaro horta ninka ha la siidaayo horta ninka marka horta bila sabab ninka horta ha la siidaayo waa codsigaaga koobaad ninka ha la siidaayo oo mar labaad waxaan leenahay ninka ha la siidaayo waa ciise muusa xidhay madaxweyne hadal raacsanayn siida ninka ninka bila shuruud ku siida erayga way ga ka erayga labaad waxa weeye madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha war marka wax dhacaan baad orodaane maanta ciise muuse naga qabta waar naga qabta waar hadal nahay habar jecelo waar ragii u siitay baad barbari naga qabta ilaa sarkaalkii halka lagu dilay kibirka lagu dilay ilaa maanta waar waa dhib badan baanu qabnaa waar sarkaalkaaga qabta وارعي صمصوص كاكايا قبطة